Sida loo helo Google Translation. Talaabada koowaad, soo dejiso Google App-ka iPhone-ka ama Android. Markaas, falaarta hoos u jeedo Google Translation. Ku xir barnaamijyada. Kow, taabo App-ka loogu talagalay iPhone-ka ama Play Store-ka oo loogu talagalay telefoonka Android. Telefoonkaaga. Labo. Bar baraha raadinta meesha falaarta lagu tilmaamo. Ku qor Google Translation. Talaabada saddexaad. Hoos ku dhagso barnaamijyada oo hel Google Translation. Talaabada afaraad. Taabo hal Taabo hal ama ku soo dhigso si aad u rakibto app-ka. Talaabada labaad, samee Google Translation-ka. Marka ugu horeysa ee aad furtid Google Translation app, waxaa lagu weydiin doonaa inaad dooratid luqadaada koowaad iyo luqadda aad inta badan turjunto had iyo jeer. Waad bedeli kartaa hadhow waxa ku xiran tahay baahidaada. Codsiga u ekaan doonaa sidan. Talaabada saddexaad, Google turjumida shaqada aasaasiga ah. Kow, guji nambarka koowaad si aad u dooratid talaabada luqadaada oo aad turjunto ama uga turjunto tusaale Ingiriiska, Shiinaha iyo Shiinaha ilaa iyo Ingiriisiga. Nooca weedha lagu turjumi karo lambar laba ah. Weedha turjumaanta waxaa laga tusi doonaa lambar saddex. Dhegsii astaanta hadlaya ee ku jira lambar four si aad u dhageysato maadada la turjumay. Waxyaalaha kale ee loo barto Google-ka. Guji badhanka kormeeraha si aad u turjunto sawirka. Ku tilmaan dokumentiyada warqadahaaga. Guji sawirka icon-ka oo ah istaanta. Tilmaame kormeeraha dokumentiga. Guji badhanka wareega si aad u masawirato. Shaashada ayaa iftiin min doonta dhammaan erayada ku qoran warqadda. Guji xulo dhammaan. Guji halka astaanta dhinaca ku xiga luqadda la turjumay ee sare si ay u galaan turjumaan buuxa. Haddii loo baahdo, dhegsii summadda hadalka si aad codkaaga kor ugu qaado. Waxyaabaha kale oo looga barto Google-ka. Degdega ah. Kaliya ku tilmaana weedha gaagaaban ama jumlada gaagaaban. Guji instant icon-ka oo ah astaanta. Tilmaama kormeeraha dokumentiga si loo turjumo. Shaashadu waa inay bilowdaa turjumida. Haddaad u baahan tahay waqti dheeri ah, aqri turjumaada. Dhegsii jooji turjumaada si aad u joojisid markaad diyaar u tahay in aad sii wado dhegeysi sii wad turjumida. Waxyaabaha kale oo lagu barto Google-ka. Muhiim ka talinta dokumentiyada sawirka taleefankaaga. Guji qaadida astaanta. Dooro dokumentiga ku jira faylka. Dhammaan erayada ku yaala warqadda waa inay calaamadeysnaadaan. Guji dooro dhammaan. Guji astaanta ku xigta luqadda turjubaanka ah si aad u hesho dhammaan waxa turjuban. Haddii aad u baahato, guji astaanta sameecada si aad u dhageysato waxyaabaha turjuban oo idil. Howlaha kale ee Google-ka ayaa turjuma qoraalka gacanta, doorashada kale,
ee turjumida. Guji qoraalka gacanta astaanta. Qor erayada weedha ku qoran halkan sanduuqa. Hawlaha kale ee Google-ka ayaa turjumaya. Wada hadal ku talin inaad la hadasho qof kale oo ku hadla luqad kale. Guji astaanta wada hadalka. Guji astaanta sameecada ee luqadda aad doonaysid in aad ku hadasho. Ku hadal sameecada. Marka aad joojiso app-ka ayaa kor kugu akhrinaya erayadii oo turjuman. Guji astaanta sameecada oo ku celinaysa erayada. Sida uu u shaqeeyo Google Translation-ka. Cod doorasho kale turjumada. Guji astaanta codka. Ku hadal sameecada. Marka aad joojiso app-ka ayaa erayada turjumaya. Erayadu si toos ah kor uma dhawaaqayaan. Guji astaanta sameecada. Dhageyso erayada.